maayirka degmada goof ee gobolka sanaag yuusuf saalax geele yuusuf casoowe oo maanta warbaahinta qaar kula hadlayey gudaha magaalada ceer gabo ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee soo wajahday deegaanada ku xieran degmada goof maayirku waxa uu ka dhawaajiyey in baadla'aanta iyo biyola'aanta ka jirta halkaasi ay xoolihii ku sababtay inay xeryaha kasoo bixi waayaan waxaana uu xukuumadda ugu baaqay sidii ay gurmad deg dega ula soo gaari lahayd dadka iyo xoolaha ku dhaqan degmada goof

dad fara badan oo maanta ka soo hoyday oo noogu yimi magaalada soo galay oon waxalaala waxay sitaan waxay hayaan jirin waxaan leeyahay xukuumadda jamhuuriyadda somaalilan arintaa inay aka dagaal gasho oo ka howl gasho oo si deg dega ugu soo gurmato dadkaa meelaha ugu liita gobolka sanaag ugu liita maanta ayay ka mid tahay waxaan maantaa tirayaa baaq dheer qubajoogta hadday tahay xukuumadda hadday tahay dadka dhaqaalaha haysate e tijaarta hadday tahay dad kaleba hadday tahay waxaan leeyahay si deg dega dadka waxaa loola soo gaadho هلوغ سو قرمدو ما يركا ديگما دا قوفي قوبل كسنا قو هاد الكيسا سي واتاوحا وشيك ين حقوق بدانو ديگما دا قوف لهاي دي سلامر كاسنا اي حكومة دا مدحوين سيلا يو بلان قاداي انا يحب حابا يراتي حكومة داسي سي كهين اي سلامر كاسنا داد كو غفر ديا قادية دا سي وحنو كلا ينا إن اينا حقوق <applause> بدانو اي ديگما دولا حقوق دي adeegyadii bulshada asaasiga ahaa haday tahay caafimaad haday tahay nabadgelyo haday tahay biyo intaa midna kama hayno xukuumada balanqaadyadii ay dadka u fidisay dadka aan ka arag ayaanu ka midnahay anigu waxaa ahaa balanqaadyadii madaxweynaha raggii ka fidinaya halkaa el madaweyn saasku balaqaada maantana ilaha goobti keena laygu canaoa weydinyo balnqaadkbalqaa madaweyna ka keenteen mee waxaanu leenahay madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba degmada ballanqaadkeedii si degdega iyadana ha loo fuliyo si degdega haloo fuliyoaanu leenahay cabdiraxmaan axmed iilsar magaalada ceyrgaabo